wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dib loo fasaxay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee waddanka tegi jiray muddo laba maalmood ah sababo la xiriira inay jiraan muwaadiniin Soomaaliya oo ku xayiran garoomo dhowra oo diyaaradeed oo caalamka ku yaala. Wasiirka wasaaraddaasi gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee dib loogu fasaxay duulimaadyada diyaaradaha ee caalamiga ahi ay ahayd in fursad la siiyo dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran garoomo diyaaradeed oo dalka dibaddiisa ku yaala, gaar ahaan wadamada dariska ah. Waxaa soo baxayay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka yimaadeen wadamo fogfog oo doonayay inay waddankoodii yimaadaan, kuwa oo ka soo gaari waayay isla markaana ku xayiran garoomo kala duwan oo caalami ah. Qaar ilaa iyo 300 qof ku dhow waxay ku xayirmeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, qaar waxay ku xayirnaayeen Dubai iyo meelo kale oo kala duwan sida Nairobi. Marka dadkaasi Soomaaliyeed oo qaarkood aanay fasax u haysan inay ku galaan wadamada ay ku xayiran yihiin, dadna aanay ka garanaynin oo ku dhibaataysna halkaasi, ayaa waxaynu ogolaanay inay waddankoodii ay ku soo laabtaan, arrintaasina ay qaadato ilaa laba cisho. Waxaan rajaynayaa in laba maalin ay ku soo gabagaboodo, ayaa uu yiri wasiir Omar oo BBC da la hadlayay. Bisha Maarjo 2019-kii waxaan joojinay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa. Alxamdulilah, way dhaqan gashay arrintaas. Wax diyaarad ah oo timid Soomaaliya ama ka baxday oo international aaday ma jirin dhowrkaas cisho. Hase yeeshee, waxaa jira dad Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xaniban garoomo kala duwan oo adduunka, kuwa ugu badan wadamo dariska ah ay ku xayiran yihiin. Cabashadooda ayaa muddana soo gaaraysay. Waxay ku jireen hoteelo, qaarkood hoteelada ay iyaga iska bixinayaan ayay ku jiraan, marka waxayna u soo socdaan waddankoodii. Qaar waxaa jira wadamada ay ku xayiran yihiin aanan loo ogoleen in ay waddanka gudihiisa galaan. Sidaad la socotaba, wadamadaasi qofkii jooga waxaa lagu waaniyey in ay joogaan diyaarad noogu iman karana ilaa iyo hadda ma jiraan, laakiin case by case basis ayaanu fiirinaynaa. Waxaa jira guidelines ay soo dejiyeen wasaaradda caafimaadka. Qofkii wadamadaasi soo maray ee Soomaaliya yimaado karantiin lagu gelinayo 14 cisho. Soomaaliya ayaa lagu arkay kiiskii ugu horreeyay ee coronavirus isbuucii hore. Bukaanka laga helay ayaana la sheegay in uu dalka dibaddiisii ka yimid, isla markaana uu karantiil ku jiray. Wasiirku waxa kale uu sheegay in laba maalmood kadib ay dib u bilaaban doonto 15-kii cisho ee xayiraadii lagu soo rogay duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka tegi jiray iyo kuwa ka bixi jiray. Dhanka kale, wasaaraddu waxay sheegtay in labada maalmood ee la fasaxay diyaaradaha inaanay waddanka keeni karin xamuul aan ahayn daawo iyo sidoo kale raashin. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay liiska dalal ay ka imaan doonaan muwaadiniinta Soomaaliyeed kadib markii si ku meel gaara loo fasaxay duulimaadyadii caalamiga ahaa muddo laba cisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka socda 14 dal inay imaan doonaan dalka, kuwa oo ku xaniban garoomo ku yaala wadamada caalamka. Sidoo kale, qoraalka wasaaradda ayaa waxaa muwaadiniinta loogu wargeliyey in muddo 14 maalmood la karantiilayo maadaama ay ka imaanayaan dalalka uu si weyn u saameeyey cudurka halista ah ee coronavirus. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda ayaa u qornaa wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, iyadoo tix raacaysa war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya 12-kii bishii 3-aad ee 2020-ka, ka oo lagu fasaxayay diyaaradaha dalka soo galaya muddo laba maalmood ah. Waxa ay ogeysiinaysaa dhammaanba muwaadiniinta imaanaya dalka inay raacaan isla markaana ay ku dhaqmaan talooyinkan. Dhammaan muwaadiniinta ka imaanaya wadamada uu xanuunka aadka ugu faafay ee ka mid ah liiska hoose ay geli doonaan karantiil muddo 14 maalmood ah oo ka bilaaban doonta maalinta ay dalka yimaadaan, waxaana dalalkaasi ka mid ah Shiinaha, wadamada Yurub, Maraykanka, Koonfur Kuuriya, Australia, Kanada, Turkiga, Pakistan, Masar, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Malaysia, Sacuudi Arabiya iyo Koonfur Afrika. Waxay wasaaradda caafimaadka faraysaa muwaadiniinta ka imaanaya wadamada ka baxsan, kuwa kor ku xusan inay muddo 14 beri ah xaafadahooda joogaan si ay uga fogaadaan tagista meelaha
lagu badan yahay sidoo kale inay ka fogaadaan qoyska intiisa kale oo goob ay kaligood ku yihiin guriga dhexdiisii ay ku joogaan sidoo kale waa inay wax ku cunaan ama ay ku cabaan weel u gaar ah sidoo kale waa inay ka taxadaraan nadaafadda suuliga iyo agabka kale ee ay qoysku wada isticmaalaan sidoo kale haddii ay isku arkaan calaamadaha ay ka mid yihiin qandhada qufaca iyo neefqabashada waa inay wacaan lambarka gaaban 449 si loo caawiyo qodobka kale ugu dambeeyana waxaa lagu yiri waxay wasaaradda caafimaadka ku adkeynaysaa muwaadiniinta imaanaya in ay ku dhaqmaan ayna fuliyaan awaamiirta iyo talooyinka kor ku xusan waxaan soo kordhin doonaa filimaan sheekooyin gaaban oo macquula oo dadka bulshada wacyigelin u noqon doona ayna anfici doona aan ahayn maalaayacni comedy waa samaynaynaa qosola laakiin waxaan u badnaan doonaa inta badan inaan bulshada filimaanteena wax ugu sheegno